qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya ingiriiska oo sheegay qataarta huwantu ay ku hayso amniga geeska afrika tallaabo laga qaadayo garaadada dhulbahante ee dagaalka huriyey waxaan eegi doonnaa daawadyaal shaqhsiyaad argagixiso ah oo laas caanood lagu arkay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka sool ayaan ku eegi doonnaa warkan ase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro waxaan ka codsanayaa inaad leygta nosart oo aad sii shargarayso sidoo kale haddi aad ku cusubtahay bartenna youtube-ka ee qubanaha sabskribkanosaar gambaleelka fursi ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi ku soo gudbinno aad baad umahasantii dhammaantiin isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal sida hordhaca warka aad ku daawateen dowladda ingiriiska oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageera qarannimada jamhuuriyadda barakaysan ee somaalilan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay shaaca ka qaaday khatarta kooxaha argagixisada huwanta ay xilligan ku hayaan amniga geeska afrika taa oo markaasi walaac xoogan ay ka muujiyaan dalalka sida weyn u taageera qarannimada somalilan tallaabo ayaa sidoo kale laga qaadi doonaa xubnaha markaasi halkaasi ku sugan sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowlada ingiriiska oo si weyn markaasi xilligan uga hadashay dagaalka iyo sidoo kale colaadda markaasi ay odayaasha dhulbahanti ka wadaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool taa oo naasnuujin u noqon karto xubnaha argagixisada ee xilligan markaasi weysan meel ay gabaad markaasi ka dhigtaan shakhsiyaad argagixiso ah ayaa mudooyinkii lasoo dhaafay waxaa lagu arkay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool taa oo keentay inay durbo markaasi dowladda ingiriisku ka hadasho dowladda ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageera qarannimada somalilan waxaana aragtidan ay haatan markaasi ku cabirtay in amniga geeska afrika ay caqabad ku yihiin xubnahaa si ay ku soo aadaysaa xilli dowladda ingiriisku ay si toosa qalinka ugu duugtay madax banaanida jamhuuriyadda barakaysan ee somaalilan oo xilligan markaasi dowladda ingiriisku ay sheegtay in ay ka caawin doonto dhanka amniga ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka labada shacab oo haatan markaasi la isku furi doono sida ay markaasi sheegeen xubno ka tirsan baarlamaanka ingiriiska oo saacdihii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada hargeysa ee somalilan waxaana ay halkaasi kulamo kala duwan kula qaateen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyagoo kulankooda diradda ku saaray in xilligan kooxaha argagixisadu ay caqabad ku yihiin amniga geeska afrika sidoo kalena loo baahan yahay in somalilan garab markaasi lagu siiyo sidii xubnahaasi loo cerabtiri lahaa oo xilligan markaasi tallaabo looga qaadi lahaa eraedada dhulbahante ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in caqabad weyn xilligan ay markaasi soo wajahday kadib markii tallaabo la sheegay in dowladda ingiriisku ay qaadi doonto saacadaha soo-aadan oo ku aadan xubnahaasi dagaal ka horiyey in lagu soo rogi karo cunuqabateen iyo sidoo kale in markaasi si toosa somaalilan dowladda ingiriisku ay garab ugu siiso dagaalkan iyo dullaanka haatan lagu soo qaaday qarannimada somalilan shaqhsiyaad sidoo kale argagixiso ah ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay markaasi si dhuumaaleysi ah usoo galayeen magaalada laascaanood ee xarunta gobolka solta oo keentay in dalalka sida weyn u taageera qarannimada somalilan ay walaac markaasi ka muujiyaan adduunyadana ay si toosa markaasi u tuseen in xubnaha kusoo qulqulaya laascaanood ay yihiin xubna argagixiso ah oo xiligan markaasi dowladda ingiriisku ay si toosah ula dagaalami doonto haddii adduunyada inteeda kale ay indhaha ka qabsadaan sidaas waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda ingiriiska oo loga hadlay xubnaha haatan markaasi argagixisada isku bedelay ee ku sugan laascaanood ee doonaya inay markaasi dagaal kala hortagaan ciidamada militariga jamhuuriyadda barakaysan ee somaalilan tan iyo markii dowladda ingiriisku ay xogtan markaasi bannaanka keentay waxaa ise soo taraya culeesyo aadu xoggan oo soo wajahaya garaedada dhulbahante ee qaarkood ku sugan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyago oo markaasi doonaya inay haatan si dhuumaalaysi ah kaga baxaan magaalada laascaanood maadaama haatan xubno argagixiso ah ay gudaha magaalada usoo tallaabeen taa oo markaasi dowladda ingiriiskuna ay sheegtay in tallaabo laga qaadi doono somaalilanna ay garab ku siin doonaan dagaalka haatan ay kula jiraan qolyahaasi dagaallo iyo sidoo kale madaafiic ayaa laysku adeegsaday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool tan iyo markii warkaasi uu ka soo baxay dowladda ingiriiska waxaana haatan markaasi laga cabsi qabaa in laascaanood uu ka qarxo dagaal aad u xoogan oo kooxaha argagixisada lagu soo afjarayo iyadoooo markaasi laga duulayo hadalka xasaasiga ah ee ka soo yiray dowladda ingiriiska oo si cad u sheegtay in xubnahan ay amniga carqalad ku yihiin sidoo kalena loo baahan yahay in meel wada jir ah looga soo horjeesto xubnahaasi oo mustaqbalka dhow haatan dowladda ingiriisku ay ka digeyso inay markaasi caqabad ku noqon doonaan amniga iyo xasiloonida geeska afrika madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi ayay sidoo kale la kulmi doonaan xubnahan inta ay ku sugan yihiin magaalada hargeysa waxa ay sidoo kale ka wada hadli doonaan sidii garab istaag markaasi looga siin lahaa dowladda somalilan xubnahan markaasi argagixisada ah ee haatan ku soo duulay qarannimada somaalilan dagaallo goosgoos ah ayaa waxa ay ka soconayaan saacadihii lasoo dhaafay galbeedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool dagaalladan waxa ay markaasi dhex marayaan ciidamada milatariga somaalilan iyo kooxaha wuwanta ee markaasi doonaya in ay dhaawacaan amniga iyo xasiloonida ay markaasi xilligan haystaan shacabweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee somaalilan qaar ka mid ah shacabka somalilan ayaa sidoo kale waxa ay ku dhiirageliyeen ciidamada qaranku inay markaasi barbar taagan yihiin waqti walbana ay markaasi dagaalka kula jiraan dhiiragelin weyn ayay ugu sameeyeen furmaha hore ee dagaalka si ciidamada muraalkooda loo dhiso sidoo kalena ay u qaadaan weeraro militeri oo haatan markaasi ay ka cabsanayaan kooxaha argagixisada ee gabaadka ka dhiganaya magaalada lascaanoot ee xarunta gobolka sool taliyaha guud ee milatariga somalilan nuuxtaani ayaa la sheegayaa in uu amarkii ugu dambeeye siiyey ciidamada milatariga somalilan si loo soo afjaro kooxahan oo haatan adduunyadu ay markaasi u aqoonsatay inay yihiin argagixiso xilligan ku duulay qarannimada somaalilan waxaana markaasi xusid mudan in dowladda ingiriisku ay ka mid tahay dowladaha ugu tunka weyn caalamka sida weynna markaasi taageerada xilligan markaasi ula garab taagan somaalilan oo markaasi xilligan dalalkii ugu badnaa ka helaysa ee ictiraaf sidoo kalena qorsheynaysa inay markaasi gacanna doorasho ga mar ku qabtaan gacanna ay markaasi ku suuliyaan kooxaha argagixisada ee haatan doonaya inay markaasi ku ciyaaraan nabadgelyada iyo xasiloonida -ha halkaasi ka jirta haddaba daawada sidee u aragtaa in dowladda ingiriisku ay markaasi argagixiso ku tilmaamto kooxaha nabadda ka soo horjeeda ee ku sugan laascaanood aragtidaada waa noo muhiim guud ahaana saaxiib elonagenta wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa oo ad kala socoteen qubanaha wararka